hay’adda Hormuud Foundation ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiisay qaar ka mid ah dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool magaalada Buula Burde ee gobolka Hiiraan. Warkan waxa ino soo diray wariyahayaga Cabdi Salan Habi. Iyadoo abaaraha ka jira dalka Soomaaliya ay saameeyeen dadka ku nool degmada Buula Burte ee deegaanada hoos yimaada, ayaa waxa maanta degmada Buula Burte deeq raashin oo qayb ka ah gurmadka abaaraha ay soo gaarsiisay hay’adda Hormuud Foundation oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Deeqdani ayaa waxa ka faa’iideystay ilaa iyo 300 qoys, kuwaasi oo ah dadkii ugu liitay. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaskii maanta Hormuud Foundation soo gaarsiisay deeqda raashinka ah oo si weyn ugu mahadceliyay Hormuud Foundation. Maasha aan dadka ku tabaaleysan degmada Buura Burte waxa ayna soo gaarsiisay nidaam aan ku qaadanay, waana mahadsan yihiin wixii ka dambeeyana inay soo gaarsiiyaan. Aanu jecelnahay waxa la siiyey caag saliid oo gacanta hadda ku hayo iyo table hadis ilaahay yiraahdo oo bariis haaf allihii weynaa waaxidka oo dhul muslimiina waxa noogu soo dhiib oo barak oo shirkadda Hormuud wax noogu soo dhiib. Horta waa mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yihiin dhulkuna inaad dad jilacsan nahay oo 4 sano oo jidadku naga xiran yihiin. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, allana u mahadnaqayn nicintii noo dadaashay ilaahay ugu dhadaa. Ibrahim Ahmed Cali soo ku hadlay magaca Hormuud Foundation ayaa sheegay in deeqdii la soo gaarsiiyay ay ku wareejiyeen dadkii loogu talagalay ee abaartu saameysay. Halkan waxaan doonaynaa 300 qoys oo dhibaataysan oo isku jira amoolayaal, dad jiisas ah, dad aan kici karin, dad da' ah. Dadkaas waxaan siinay 5-20 garaam oo bariisa iyo caag si cadeeya, sadexla si cadeeya. Waxaan soo gaarsiiyey fiicidda Hormuud Tokan Foundation Local Health for Local People, taas oo ugeedu yahay magaalada Muqdisho deeq ay ugu talagashay gurmadka abaaraha sanadkan, oo ugu deeqay wakiilaha shirkadda Hormuud Shaxna Caji Macaale lacag gaadhaysa $600,000. Lacagta qayb ka mid ah ayaana soo gaartay qaybtii aan nasiib u helnay. Intana cajibtay oona soo gaartayna waa mahadcelinaynaa. Aan soo dhibnay inta aan wacnay oo aan noo imaanayna waan kacdu daareynaa. Sidoo kale odayaal iyo waxgarad goobta raashin bixinta ku sugnaa ayaa sheegay in si wanaagsan loo bixiyay deeqdan ay hay’adda Hormuud Foundation soo gaarsiisay dadka abaarta la ilaaliyay. Waxaan mahad iska leh allihii na makaaniyey meeshaan sharafta leh noo keenay inay 300 oo qof oo liidan oo degmada Buura Burte inay ku quudiyaan Hormuud. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay Hormuud. Waxaan leenahay waa Hormuud. Waxaan ognahay inaad tihiin dad culumo ah oo diinta Rabbigay wax ka yaqaano. Hormuud, waxaan leenahay ha lagu daydo hay’adaha degmada Buula Burte ee degan degmada Buula Burte ha ku daydaana Hormuud. Maxaa dhacay weli lagama qaybinin 300 ama 400 raashinkii Ismaaciil Cumar Geela markii laga reebo raashin intaa la eg degmada Buula Burte laguma qaybinin. Hooshii noolu dhiibo waa gudannay saakadaa 300 waxaan uga siin haddana arrintu waa dhammaatay saasaa ilaahay ku gugaarni idinkana khayr abaa ina idin siiyo dadka masaakiinta waa siisan annagana guushi aan gaarno abaa nooga qabno. Khayr waa shirkadda barakaad maanta waxay u qaybisay ciidan ilaa shicib ilaa iyo 300 weliba ka dheeraadna waa ku jira maadaama ay inta liidatay odayaasha keentay inta ugu daran iyadoo ay soo qoreen. Walaalayaal, halkan waxaa lagu qaybiyey raashin aad iyo aad u muhiimsan degmada Buura Burte ku weyn. Waa markii ugu horreysay ama shirkad ama hay’ad ay imaaday degmada Buura Burte ay ka bixisay raashin caynkan oo kale ah. Waxyaaba ay waa jireen oo mar hoosteed iyo mugdi lagu qaadan jiray, laakiin shirkadda Hormuud waxay bilowday waxaan weligeed aanan Buura Burte ka dhicin. Daran ugu dambeyntii, duqa degmada Buura Burte Cali Cumar Rooble ayaa sheegay in Buura Burte ay tahay xabsi kor ka feedan ayna u baahan tahay gargaar xoogan. Waxaan ka mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud Foundation gurmadka abaaraha ee degmada Buura Burte dadka liita ee jooga ay ku deeqday. Ayaan ka mahadnaqaynaa dadkan Buura Burte gaar ahaan Hiiraan iyadoo gobollada Soomaaliya wax la qaba haddane meeshan la yidhaahda Buura Burte waxa weeye xabsi kor ka bannaan. Cabdisalaan Maxamed Ibraahin Cabdisalaan Habi, warbaahiyaha caalamiga ee Somali News, degmada Buura Burte ee gobolka Hiiraan.